nabadayntii dhowaan laga dhex waday beelo ku dagaalamay deegaanka ceel afweyn ayaa iminka la sheegay in lasoo afjaray sida uu sheegay Sultan Axmed Chief Caaqil Libaax. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa deegaanada ka tirsan gobolka Sanaa ka soconaysa nabadaynta labada beelood ee deer wadaagta ee ku wada dhaqan deegaanadaasi, gaar ahaan degmada ceel afweyn iyo deegaanada kale ku hareereysan, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed iyo salaadiin si weyn ugu howlanaa xalinta khilaafkaasi. Haddaba arrintaas ayaa hadda ku sii siqaysa gunaanadkeedii sidii xal looga gaari lahaana muddo loogu howlanaa. Waxaa garabkayga bidix xilligan fadhiya Sultan Axmed Chief Caaqil Xuseen Chief Caaqil Libaax oo si dhow ula socday arrintaasi, bal ilaa hadda xog naga sii halka ay wax marayaan. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Waxay maraysaa horta waxaan leenahay nabadda la gaaray ee meesha muddaa lagu howlanaa layskaga daba noqnoqonayey wasiirada iyo madax dhaqameedka iyo sulaadiinta iyo inta ka shaqeynaysa, waxaan leenahay ilaahay wuu ku guuleeyey, jasaakallaah khayr baanu leenahay, ilaahay xasaanka idinku daro. Beelaha labada beelood ee wada dhashay ee shaqaaqadu ka timina, waxaan leenahay sidaa maanta ugu garateen in ninkii dilka geystay u keentaan marka dambe ugu dhameeyay asraaci reer ugu dhameyn jiray. Marka waxay maanta maraysaa ninkii la doonayey ee muddada loo fadhiyey ee wax dilay waa la soo qabtay. Wixii ka dhimanna wasiirada iyo la taliyayaasha iyo odayaasha ayaa dhammaynaya adyaa layidhaa. Annana haddaanu nahay sulaadiintii madax dhaqameedkii waxaan ku berbertaaganay hawshaa nabadgelyada ay galeen, yaan ku berbertaaganay, halkana waa kagala shaqeynay, xaggaana waa kagala shaqeynayna. Marka waxaan leenahay labada reerna waa laba reer oo walaalaa, wixii sidaa aymaka u garateen ninka gacan kuliilaha keentaan u keen oo dhammaysta hawshiina. Nimanka dowladda ka tirsanna waxaan leenahay wixii baaqiga ah soo dhammeeya oo soo in laga soo afjara haddii la yidhaah. Muddo ay arrintani soo jiitamaysay, dadka waxaa laga yaabaa qaarkood in ay dheelsadaan nabadda muhiimadda ay leedahay. Madax dhaqameed baatay si dhowaad u ogtahay nabadda iyo muhiimadeeda, muddo dheerna Caaqil Chief Caaqil baad soo ahayd ilaa ka awow, bal dhanka nabadda iyo muhiimadda ay bulshada u leedahay mid iyo laba. Wallaahi nabaddu Soomaalidu waxay tiraa abadda nin baa ku dhintay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka dee colaadana waynu naqaanaa, colaaduna waxa weeye gogosha ragga maaha, gogosha ragga waa nabad. Soomaaliyana nabad iyo isu tanaasul ayaa kusoo dagaasay dalka ku soo gaadhay. Marka arrinkana wuu daba dheeraaday, kow dhashay damaal ka adeegayay iyo wixii ku shaqaysanayay aan leh. Marka imika waxaan isleeyahay halkaa dib uga dhaqaaqi mayso maanta, kor haddii la keenay ninkii wax dilay halkaasay ku xilmaysaa baan leenahay, wixii horena hala dhammaystiran leena anagu haddii aan leydhaa, annana waan ku raacsannay wixii nalaga baahdana. Waa hagaag aad iyo aad buu mahadsan yahay Sultan Axmed Chief Caaqil Xuseen Chief Caaqil Libaax oo raysigan gaarka Somali Cable ku siinayay gudaar Geysa. Faisal Fifa, TV-ga Somali Cable, Argeysa.